علمي بان ليهي انكو عروران عرقان زوغلي موقتاي زمانو عمدتي كنقايو مع بكو بيهو والدين عبزن اياه قبلها فنانين تقول كوتشيرا warning this is warning for you نين كان دادك سو قرقورة ايه وبسالة دادك كوعاية ايه وخالد iy seediga oo daahir cala sooa iyo bacalwaagan u sheegayna waa Khalid yare ama runta ogaada ama been toogaada Khalid oo your secret is out my friend goodbye Khalid oo your secret is out my friend ma fahamtay ninka waxaan odhan ka dambeeyay website-ada qoraya ee waxaan odhan sameeyay waadiga nacalad ba kugu taala pastor ba tahay anigu London ba isla joognaa ma fahamtay and you will see waxa kugu dhaca anaad keentin adiga seediga inaad ka naga sheekaysan aad tiraa khamriga cabteen ninkan bacalwaaga la sheegayna kufurtaada wase waadiga motherfucker yahow See you there.